دوكسيغا سري إبراهيم جامع حلقين إيه مجالدة برعو أيا حفلات سوغوتين وقبطي دفعات دي شنادة إيه كبحدي دوكسيغا سي مناسبة دو كردعضي هوتيل كهاز إيه مجالدة برعو وحكا لقيب غلاي مسوليين تمامل كقبل كتوك دير يدق مدى برعو حلي بانو إيه مامل كدوكسيغا سي والدين ياردي دا غورينا وحالكا سي كهالي مامولها دوكسيغا حلقين مدنة محمود أحمد غورسة وحانا وكور بحيي دفعات دي شنادة كبحيس دوكسيغا سي إيه مرحلة دي وصومر أي سكولكو وانو حمبليين يددالك iya kalmahay keenen dafcadii koowaad ila iyo kuwa maanta qolo waliba meel bay soo gaarsiisay dadaalka dadaalkaas oo aanay lahayn ardaydu kaliya iskuulka waalidiinta iyo ardayda waxaan kula talinayaa ardayda baxday inaanay jaamacadaha ka marin habaabine nambarkooduna waa badnaay arday 80 ardabay ahaayeen وين جامعادها غلاس سفولو غلا ان شاء الله تعالى وانا halkan uga mahadnaqaya macallimiinta dugsiga ardaygu waxay ka muuqataa tayada dugsiga dhanka kale waxa hadalka iska daba qaatay madaxda gobolka masuuliyiinta degmada xilibanada masuuliyiin ka socday wasaaradda gudoomiyaha wasaaradda waxbarashada ee gobolka Togdheer gudoomiyaha xisbiga kulmiye ee gobolka Togdheer waalidiin macallimiin madax dhaqameed dhamaantoodna waxay hambalyo si isku mid ah ugu direen ardayda qalin jabisay inaan halka ka hambalyeeyo ardaydii qalmaha hore gashay imtixaanaadka shahaadiga ahaa sanadkii hore iskuulkan Ibrahim Jaamac sidoo kale ardayda imtixaanaadkii naqliga ahaa iyaguna meelaha fiican ka gaadhay iskuulkan ka tirsan iskuulkan waxa uu ka mid yahay iskuulada hormuudka u ah dugsiyada gobolka Togdheer waana iskuul uu maamulo maamulada yar oo aqoonyahana oo runtii wax badan dadaal badan iyo tacab badan ba geliyey sidoo kale waxaa joogta macallimiin dhallinyaro oo qualified ah oo runtii taasina ay sababtay in budkii faraha badnaa ay ardayda geliyeen inay midhaha wanaagsan keento form 4 ka hore baxay waxaan ku baraarujinaynaa maanta aqoonta inay halka ka sii wataan duwaynta waxbarashada ay ku sii guda jiraan ardayda kale soo socotay tiriyada iyo foorarkana iyagana waxaan ku baraarujinaynaa inay difaacadaan oo ay ilaashadaan kaalintii iskuulkani lahaa waalidiin aan baliyeynaynaa waana idin ducaynaynaa marxalad aad u adag oo duruufaheeda wadataba maanta halka ku soo gaadheen min fadlillaah waa guulaysateen waxaan rajaynaynaa wejiga labaad ee waxbarashadiinana ilaahi subxaana wa tacaala inuu idin fududeeyo fariidii ku fariinka waa la qabaa ardayda maanta kadib rogtay iskuulkan faca weyn Ibraahim Jaamac ee loogu magacaabay mujaahidkii weynaa halidin aad iyo aad iyo aad baan rajaynayaa inuu ku hanqaliyeynaa waxaad harsanaysaan runtii dabal harweyn iskuul magac weyn leh oo niqarankan magac weyn ku lahaa loogu magac daray insha allah waxaan idiin rajaynaynaa ducado kasta oo ka digan rogtay iyo kuwa soo geli doonaaba inay noqon doonaan qaar mujaahidka weyn magaciisa faro qaada ee uu guuleysta ee gobolka iyo degmada burcaba xagga waxbarashada iyo qarankaba qayb libaaxla ka gala inba waxaan dhammaantiin idiin rajaynaynaa guul qof kastaa u halkaayo meel ka sarraysaba uu gaari kara haddii uu dadaalo kelmaddii maamulihiibaan dadaalkeena sii xoojinayaa sideetankaa maanta kadib rogtay ee heer jaamacadeed qabtay dhammaantii bulshadeena qunufaiskaga giraabano markhaatimaydi ka wadan laakiin qof kastaaba siduu jaamacad geli lahaa oo waxa ugu fiican yahay inuu qaadan lahaa oo waqtiga isaga luminin ayaanu ilaahay idinkii rajaynaynaa mar labaad iyo mar saddexaad waanu hambalyeynayaa dhammaantiin waa guulaysateen insha allah abdullah kariim waana sii guulaysan doontaa haddii dadaalka ardaynimo aad sii wadaan waxaan malaynayaa dalkii dadka wax ka bedeli doontaan dadkuna anfici doontaan dalkiina anfici doontaan waxaan aad iyo aad iyo aad kala hambalyeynayaa kaalin fiican bay kaga jiraan gobolkan karti badan iyo hufnaan badan oo maamulihiina kuna kala wada ka muuqataa iskoolka ka keentee imtixaan kaalin ka muuqataa iskuulku wuu kooban yahay oo muddo kooban buu jiray haddana magaca uu gobolka ku leeyahay waa magac ballaaran oo arday qiimo leh baa ka soo baxda
maanta waxaa jirtaan filayaa arday fara badan oo bulshada qaybaheeda kala duwan ku jira oo ka soo baxay iskuulka. Aad iyo aad ayaan ku hambalyeynayaa ardayda, waayo waxay haysateen macalimiin maxay ahayday aqoon dheeraada leh. Sidaa awgeed idin kale waxaan idin rajaynaynaa inaad arday tihiin aqoontooda aad iyo aad u sarrayso. Insha allah hambalya baan idin leenahay. Ardaydii ka baxday dugsigan Ibraahim Jaamac ee u gudubtay heer jaamacadeed waxaan leeyahay hambalyo. Horta alxamdulilaahi rabbil caalamiin, waxaa soo qaadateen waxbarasho fiican, waxaa gacanta idinku hayay maamul fiican, waxaa nasiib leedihiin oo aad iyo aad baa u nasiib leedihiin, maadaama aan ogahay dugsiga aad dhigataan iyo macalimiinta wax idiin dhigta iyo maamulka gacanta idinku haya. Ardaygaygu nooca u eegya ayaa iga dhigaya ama macalin fiican ama macalin xun, dugsigiina waa saasi leeg. Horta waxaan hambalyeynayaa dufcadda shanaad ee ka qalin bedelatay dugsiga sare ee Ibraahim Jaamac Secondary School. Dhammaan ardaydaasi darajo fiican bay ku baaseen, cidina kama dhicin. Hambalyaan idin leeyahay insha allahu tacaala noloshana iyo waxbarashadana inaad qaybaha dambes si wadataanba rajaynaya oo aad heer fiican ka gaadhaan. Marka waxaan kula talinayaa ardaydan jaranjaradii koowaad dhaaftay ee jaamacadda u gudbay inay haddii lahayn ka dhigo sii dadaalaan sidii quruxda badneed ay usoo dhammaysteen 8-10 sano horeba. Maanta sharaf ayay tahay inaan kala soo qayb galo farxadda idinkuna hambalyeeyo waxbarashada aad ka qalin jabinaysaan ayaa dhammaysaan. Ilaahay subxaana wa tacaala idinku anfaco. U mahadnaqayaa maamulkayga, maamulahaygii Maxamuud Axmed Garse iyo dhammaanba macalimiinteeda kale ee kala gedisan, kuwaasoo si fiican xilligii sekretariga noo soo gacan qabtay. Noqon ruux malaawaal hawiya dheeldheel ku nool, waxaad hal mar qudootiyo hunguriyaan lagugu nicin, hanaan dhaqan fiican iyo hufnaan dadka kula soco hadalkii uu kaa dhidhiin, sharaftaadu waddihiyo sumcadu waa haybada hibada layskama dilaya inaan dhowrta haboon. Waxaa lagaa doonayaa samir, waxaa lagaa doonayaa dulqaad, waxaa lagaa doonayaa adkaysan. War anagu kubaddii waan laadnay, intii taalkeega ahaydna waan laadnay, walow aanan fogaynin. Waxaa laydinka baahanyahay inay idinku fogaysaan. Alxamdulilah, marka koowaad waxaan u mahadcelinayaa macalimiinta maamulka sida fiican ugu soo dadaalay ardaydoodii. Hanka doonistiisa iyo dookhaagu wuxuu rabaa abid lagama daalee, samir iyo dulqaad baa lagu kala dambeeyaa. Ugu dambeyntii waxaa halkaasi abaalmarino lagu guddoonsiiyey ardaydii ka baxday dugsiga sare ee Ibraahim Jaamac Xaliqin oo iyaguna sidoo kale dhiirigelin siiyey macalimiintooda. Waxaana halkaasi lagu abaalmariyey ardaydii kaalmaha ugu sarreeya ka galay fasalada kala duwan ee dugsiga iyo imtixaanaadkii qaranka. Maxamed Mataan Gabalaax, wararka telefishinka Sahan, Burco.